السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكالنت هذا يو كمبيوترك ودوينك هوذي نكو كلا مغنين سؤال شبيس كي سارنا وحيتا هاي دمر كمسلمين تطلو رأي قلبيت محيك الربام وسؤال وينو مسكح ذا دالي نيسا حسوسها هاي اللوبي ودمدر رأي قلبيت كبضان كود قار كميدا سيو بديهن حجابك وهي كل جيران دقال ودانك فرانسيسكو هرأيو iyo wadamo la mid ah oo kulligood qaarkood baarlamaanadooda horgeeyay xitaa in indha shareerka uu mamnuuc yahay. Switzerland ka mid ah dowladeedii waa la socotaa. Marka dadka ku nool ayaa la hadlaya qurba weli gabdhaha Soomaaliyeed in maskaxda la furo. Waxaa ku yaal halkan Solidarity with Afghan Women, midnimo. Haddaan wax yar dib idin celiyo, dad badan in laga yaabo ay yiraahdaan maxaad u soo qaadatay, laakiin ogow, haddii gabdhaha muslimiinta reer Afghanistan aan soo qaadano inay qayb ka yihiin bulshada muslimiinta, haddii gabadhaas la dhibaateeyo, ogow adii tan Soomaaliyeed iyo tan Yemeniga ah iyo tan Sacuudiyaanka iyo tan maaragtay ee muslim soo islaantiba ee reer galbeedka ahaa inay isku wada saaran yihiin. Yaa waa qeyrkaaga loo xiriyay adiga soo qoyso. Marka waa inuu qofka sidaas u fahmo. Reer Afghanistan inta badan waa dad aada u qiimo badan runtii intaan ku arkay qurbaha. Dhibaatooyin iyo dagaalo sokeeya ayaa dhibaatooyinka soo gaarsiiyey waana faragelin shisheeye. 30 sano ka hor ruushkii wuu ku fashilmay. Dowladaha ugu awoodda badan ee Raashinka ah ayaa galay waa ogeedeen Mareykanka wuxuu aasaasay qolo mujaahidiin la dhaho oo lagu jibiyey. Haddana Mareykanka waa lagu jibiyey asagana iyo kooxdiisa sababtoo ah kooxahana la sameeyey si maaragtay waa siyaasada waa labada dowladood adduunka ugu awood badan ayaa ilaha awood iska leh, laakiin siday sheegtaan xagga militariga oo Mareykanka iyo Raashinka iyagana waddankaas galeen. Mareykanka waa reer magaal kooxu ka haystaa asiga waa aftahan way waya waxaan rabnaa inaan taxliilino bis inaan isla taxliilino falanqeyna arintan maxay salka ku haysaa. Waxa macluumaad dheeraad oo hay-adaha ama idaacadaha madaxda bannaan ee Soomaalida aada ugu awood badanna way soo tabiyeen, waa idin dhegeysiin doonaa. Hadafka ka dambeeya waxay yihiin ummadda mujtamac markii la rabo in la qaybiyo in la qaybiyo waay dumarkaana laga soo galaa, dumarka ayaa laga soo galaa. Nebigu wuxuu tilmaamay reer bani Israa'iil markii burburaysay xagga dumarka laga soo galay. Mujtamac markii la rabo in la baabiyo waxaa la leeyahay xuquuqda dumarka ayaan qabanaynaa, xuquuqaadkan xuquuqdoodii u doodaynaa. Dhinaca siyaasadda laga hadli, mararka qaar dhinaca guurka laga hadli, u fiirsa hadallada laga hadlo iyo kufsiga wax la dhahay, saddexdaas arrimooda ugu badan. Siyaasadda waxa maqalna aqoontada dumarka hal la siiyo, sax? Miis weydiisay Jarmalka Merkel ka ah Prime Minister welina maysan dhicine, miis weydiisay adiga maxaa ii reer galbeed iyada qoondo loogu sameey waayo dumarkooda? Ma jirto wax kala hadlay, hadda farta ugu yeeray ma jiro, laakiin adiga waa lagugu yeeray sababtoo dhaqaalihii haystaan. Waa dunyadana dee waxaa ka jira dumaysi cad iyo gumaysi dadban, waa kii dadbanaywa. Marka kuma dhahayn iga qoondo, qoondada marka waxay ku leeyihiin qoondada dumarkaaga ha la suubi. Dhinaca kale kufsigaan la sheegayo u fiirso, yaa ka kufsi badan Maraykan? Yaa China ka kufsi badan? Waxaa ka dhacay India, waa arkaysay waxaa ka dhacay inta wax la sameyna wax lagu sameynaa hadda Buudhiiska gabdhihii muslimiinta ku sameynaya, wax ka badan ma lahan. Sidaa daraaddeed marka yaalan localkal idinku mashquulin, layiro Hargeysa gabar lagu kufsaday, Kismaayo lagu kufsaday, aniga waan ka xumahay diiniyan iyo sharciyan. Diinteena meel adiga ka istaagtay, kufsiga meel adiga ka istaagtay. Uma baahno dastuur iyo nidaam iyo gooni in la geeyo, waa nidaam shareecada meel adiga, taas waa in lagu xukumo, mar walba laguma noqon lahayn. Waxaa madax salaaxa keena waxaway ninkii wax kufsadaa kaaba qabiil la soo mara, kaaba qabiilkii reer hebel way lama taaban kara, mii faanti system oo waxna loo samaystay aada u qaab daran
oo aan la taaban karin ninkii gabadhii dhibaatada ku sameeyey. Kufsigu waa jariimo diiniyan iyo caqliyanba. ilmo yar oo waxba galabsan qofkii wax ka raadiyey waa jariimo arrintaas, waa inay dadka ogaada. Waana loo sameeyey marka gabdhaheena galbeedka imaadeen, ma rabo inaan ku tarax taga. Kuwan waxaa loo leeyahay, waxaa ka dambeeya qodob kale ku xiga in isla fiirino sawirka dad ila fiirisa. Gabdhaha aan guursanina la yiri Afghanistan qaxootinimaa loo qaaday iyaga keliya. Su-aashiis weydiinta badan waxaa waaye yaabka yaabkiisa, gabar aan hooyadeed la socon oo dhalinyaro ah oo aabihii la socon, maxaa laga rabaa? Hadafka dambeyn waxeed, waxaa la rabaa weel maran in wax lagu shubta, berina la yiraahdo xuquuqda gabdhaha Afghanistan u dood, oo fikir iyaga reer galbeed inta laga soo dhaadhiciyey adiga kuwaagii lagu weeraro, ma fahanta? Oo xuquuqaadkeeda la yar. Marka Ilaahay oo kitaabkiisii magacyo badan siiyey gabdhaheenii, oo suuratu Nisaa allah rabbilcaalamiin xuquuqdoodii wuu dhammaystiray. Mucaawimaadka u dambeysa baarlamaanka Soomaaliya waa maqlaysin qofka siyaasiga soo sharaxay Soomaaliya. Waxaa laga rabaa 10,000 markii laga rabo iyo 5,000 laga rabo. Miyuusan Ilaahay cadaalad u samayn? Cadaaladda Rabbi miyaa ka weyn? Misal cadaaladda waxaa ka weyn reer galbeed ay annaga noo meerinayaan. Waa muhiim waa arrimahaas inaa ogaata qofka muslimka. Marka gabadha Soomaaliyeed meelaha mikrofoonada ka qaylinayso, bal caalamku wuxuu marahaa ila dhegaysata insha allah. Waxa laga raba gabdhahan bal ila dhegaysta idinkoo mahadsan. Intaynaan arrintaasi aynaan fiirin, waxaa jira dalal haddaba u gacan haadinaya dumarka iyo caruurta dalka Afghanistan. Arrintaas marka aynu ku fiirino dhinacyada arrimaha caalamiga ama tusaale ahaan wadamada caalamku waxay ka aaminsan yihiin, bal marka horeysa banaan eeg, bal caalamku waxay dumarka horta marka horeysa loo soo jiidanaya. Inta badan bulshada meelaha laga soo galo horta waa dumarka, oo mar walba oo dumarka la saaro alla aad iyo aad loogu gacan haadiyo waxyaalaha kuwa jira. Marka mas-uuliyadda dumarka Afghanistan iyo saaranta, marka horeysa waxay saaran tahay cidda ka talisa wadanka marka laga hadlayo si guud. Laakiin haweeney kasta oo wadankaasi joogta inay si nabadgelyo sharaf leh isla ku noolaato, shaqana ay ka shaqeyna doonto, way ballan qaadeen. Laakiin waxaad moodaa in dalalka adduunka oo dhan ay ku dhawaaqeen inay qaadanayaan qaxoontii u badan gabdho yireen gabdhaha. Weliba dadka haatan aadka loo doonayo waa gabdhaha Afghanistan. Tusaale ahaan, waa gabdhaha aan la qabin, gabdhaha dad maqasho, waa dadka aan la qabin, gabdhaha aan la qabin, gabdhaha markaasi gashaantiyaha baa la raadinayaa, sida ay dalalka Ingiriiska iyo dalal dhowr oo kale ku dhawaaqeen inay sameyn doonaan. Xataa iskada dalal kale, dalka Chile ayaa ka mid a madaxweynahooda inuu ku dhawaaqay oo sheegay inuu ninkii lahaa Sebastian Pinera inuu qaadanayo dumarka dalkaasi, dalal badan oo dhowr ku dhawaaqay. Inta badan markaasi markiinu arrintaasi si dhow hadaba dabayshana Soomaali u fiirino, mar walba waxaad moodaa gabdhaha Islaamka iyo Islaamka in la isnacsiinayo. Arrintaana dhowr arrimood ayaa sabab u ah. Haddaynu iskor taagno, waata koobaabe waxaa sabab u ah kooxaha qaarkood islaamiyiinta ah oo muujiyay in islaamku u daran yahay dumarka, taasoo aan run ahayn. Marmarka qaarkood waxbarashada u diida, marmarka qaarkood shaqooyinka u diida, marmarka qaarkood u diida inay maaratay waa qaarkood iyo kooxahaas qaarkood, taasuna waa arrin muujinaysa markaasi in dumarkii laga dhaadhiciyo diinta islaamka cadowgeedii ah, taasoo aan run ahayn oo harshaba yaraatay aan wax xaqiiqa aysan ahayn. Waayo islaamku dumarka xataa waxyaalaha lagu xusho, waxyaalaha saddexda afarta saddexda shay ee dumarka lagu xusho marka la guursanayo ayay ka mid tahay inay maal leedahay. Haddaysan shaqaysan sebay maal u yeelanaysa, inay maal qabeen tahay sebaa lagu yeelan. Marka islaamku inuu taageerayo dumarku inay maal leeyihiin, sidaas ku garwaba lagu guursanayo, waxyaalaha lagu xulanaya ka mid tahay. Waxyaalaha kale gabdhaha aqoonta leh iyo talooyinka islaamka meel walba gabdha talooyin qaban jiray oo talada wax ku lahaa jiray, ilaa suubanaha la tiri jiray ayaa jiri jiray meel lagu faquuqay islaamku sida saxda iyo suubanaha uu ku faquuqay ama diinta uu ku faquuqday ma jirto. Marka la eego qur-aanka kariimka iyo xadiista suubanaha naxariis nabagelyo korkiisa la baansiiyey, xuquuq cidda ugu badan ee lagu amray inay la siiyo waa dumarka, oo xaquuqdoodu ay tarbeel yihiin. Haddaba arrintaas si looga hortago, waxaa muhiim ah in kooxaha noocaas oo kale ay ka waantoobaan wax kasta oo muujinaya inay diintu ay dumarka ay lidda ku tahay. Laakiin marka la eego culimada aqoonta leh iyo dadka aqoonyahanka iyo dadka ahludiinka diinta yani aqoonta u leh, dumaradoodu waa dumaro aqoon leh, waa dumaro qaarkood ganacsatayaala, waa dumaro qaarkood horumar gaaray, qaarkood oo kuwa waxbartay. Yani haba yaraatee ma jirto meel ay dumarka ku dhibaateynayaan ama ku faquuqayaan oo ay taasi ku sameynayaan. Haddaba waxaa kaloo jira wax loo yaqaano qalalaasa gudaha. Qalalsaha gudaha adduunka oo dhan ayuu ka jira, siday tahay dumar la kufsanayo,
haday tahay nin la kufsanayo, haday tahay nin qof la gubayo, haday tahay qof lagu xadgudbayo. Bini aadamkan aad arkaysaan waxa dowlad kasta ay booliis iyo laandami baadhisa iyo xabsi iyo jeel iyo meel u samaysatay. Waxaa la ogyahay in dad dambiilayaal oo dambiyo galaya noocaasi jiraan. Waa iyadan oo dhan waxaa jirtay markaasi dad badan oo arrinta qalalaasaha gudaha ka dhigayay arrin ama diinta la xidhiidhinaya ama bulsho ahaan la xidhiidhinaya. Oo kale bulshada Soomaalida oo kale mararka qaarkood waxaan maqlay baryahan dowlad arrintaasi ka taagnaa. Runtiina waxay ahayd in looga hadlo arrintan si arrimaha bulshada ah. Qofka bini aadamka ahi diin kasta iyo shuruuc xataa bini aadam samaysteen oo dhan meel walba waxaa ku cad qaab qofka dambiilaha looga hortagay. Waxaa la cadeeyey dalalka adduunka oo dhan dal aan lahayn sharciga kufsiga ma jiro. Haddaan kufsi inuu dhacay aysan ogeyn maxay sharciga kufsiga u samaysteen. Haddii markaa kufsi uu waddankaasi ka dhacayo oo tusaale ahaan dambiyo dhacay adigu aad ku nisbeena sood ka dhigaysa wax dambi qowmiyad gaara u gaara ama Soomaalida u gaara ama Muslimka u gaara ma jirto. Adduunka dambe wadamada ugu kufsiga badani waa wadamada ugu dumuqraadisan. Yiraahdo muraad baan nahay, reer galbeed baan nahay ayaa ugu kufsi badan. Dunida Shiinaha, Maraykanka, Hindiya, Yurub, adduunka meel aysan kufsi aysan ka dhalan ma jiro. Oo gabi ahaanba ay ku badan tahay dambiyada noocaas oo kale. Marka waa inayn arrimahaas oo dhan aada lasooga ilaaliya, aana lagu katisoomin. Sidoo kalena waa in la hubiyaa arrintan dabcan aada loogu dhiifoonaada sababta dumarka ragga dumarka yacni loogu ballanqaadayo laleeyahay soo gala. Hadyaa huba oo caddeynaya in dumarka Afghanistan oo haddii lasoo wada gaxeeyo aan naagna lagu fusa doonin, lagu dhibaateeyo doonin, ama aysan dhibaata kasoo gaadhi doonin dalkeeda. Cid hubtaa ma jirto. Haddaad dhegaysateen walaalaha dhammaan, waa runtii waa xaqaaqda jirta waayo. Wixii localka ah ayaan waxaan ka dhigaynaa wax barboos ah, dad daana gaar wataa jira. Yaa ka dambeeya marka arrimahan gadaalka riixa? Dad n g o yaa jira. N g o waxaa la dhahaa dad galbeedkii jooga oo social media fadhiya oo inta badan dumarka u ololeyna ku dhaha haddaa aragta dumarka olalo uma baahno. Uma baahno. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, aabey leedahay, abtiyay leedahay, adeeray leedahay, reer baa bixiyay shalay guriga dhisatay. Haddii gurigeeda uu xumaaday ama nolosheeda xumaaday, iyagaa ka qabanaya, iyagaa laga rabaa inay ka qabtaan oo meel ka saaraan. Iyo dadka ducaadda iyo culimmada ayaa laga rabaa inay kiisaskaas ay xaliyaan oo ay u bandhigaan oo meel walba wadamada qaar sida Ingiriiska shareeca looga ka jirta inay masaajidada iyo meelaha ku habboon ay ka raadsadaan gabadhii dhibaato haysay duruufaha. Gabadhii dhibaato haysatana ehelkii bixiyey marka horeba inay dib ula xiriirto, tiraa ninkan way dhibaateynayaa iga qaba. Marka wax guri keli ka dhacay noloshoo dhan laguma dabaqi karo, wax hal qof ku dhacayna noloshoo dhan laguma dabaqi karo. Qaladaadkiinu samaynayna waa taas. Waa qaladka labaad waxaa ka mid ah dadkan u ololeynaya, dumaran u ololeynaya dhaha xuquuqdooda yeelayna wax ka jira iska yar, sababtoo iyadaba diin ma taqaano. Qofku waa inuu diin yaqaano, waa inuu iskoolar yahay qofka arrimahan u nololeya. Laakiin qof yaroo hay-ad gooni mushaar ka soo qaatay ama gana gaar wato oo intii loo dhiibay risaalo yar la yiraahdo ha qoro, kabacdina uu maaragtay gabdhihii waddankeeni joogay ama gabdhihii Soomaaliyeedba miidiyaha ka fasaadinaya, qofkaas ilaahay subxaanahu watacaala ha uga cabsado. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa anii idinkaba in maaragtay xaqa ilaahayna waafajiyo. Laakiin arrimahan waa arrimo qof haddaad arka u ololeyna haddaad aragto, inta badan xuquuq ilaahay siiyey dumarka meel lagu siiyo malaha. Bal gabadha xitaa dadka qaar mararka qaar qaladaadka kiyala gabadha ninkeeda waa inuu usoma ondistoni wax la dhahay ama support waa inuu noqdo, waa inuu asaga ka dambeeyo, waa inuu asaga wax walba noloshii waa asaa laga rabaa, ilaa asaa noloshii gabadhii laga rabaa mas-uuliyaddeedii, dhaqankeedii, haynteedii, waxbarashadeedii. Qof u diiday gabar Soomaaliyeed ma garanayo runtii. Markii gabdhaha kale muslimiinta loo bandhigo xorriyaday haystaan, runtii gabdho badan oo muslimiin ayaan haysanin, oo ah in gabadha caqligeeda la kobciyo oo maskaxdeeda la kobciyo oo wax la baro. Walaaladii marka waxaan leeyahay ogaada, iska ogaada waxyaalahan waxbaad ku hoos duugan, waxyaalaha ku hoos duugana inaad ku baraarugtaan loo baahan yahay. Intaan ku kulmayno barnaamijkan, barnaamij shilmeed waxaa idinkaga tegaa.